gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyada federaalk ee soomaaliya mudane sheek aadan maxamed nuur shee adan madooe mibadayaxafiisaudyalaacabkbnkjamad fm umseeadan maxamed nuur sheeadan madoobe omidmd ubooqday gudyad golaasacabka xafiisyadaa kusaqeeyaan ayaa waxau ku bogaadiyey shaqada baaxadle ay hayaan gaa aaalxisaabtan iojoogndowlada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriada federaalk ee somaalia ayaa xiliga gudiyadan xafiisyadooda uu ku kormeeray waxay kugudajireen shaqo maalmeedkooda iyagoo wasiirada qaarna ay markaas kuguda jireen xisaabtanka iyo suaalweydiinta wasiirada xukuumada federaalk ee soomaalia oo ay shaqo wadaagayihiin gudiyada maanta sida gaarka kormeeray xafiisyadooda gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa kamid a gudiga arimaha diinta iyo awqaafta ee golaha shacabka guddiga haweenka iyo huquuqul insaanka guddiga arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka kuwaas oo ku guda jiray su-aal weydiinta wasiirka wasaarada ganacsiga iyo warshadaha ibrahim gudle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta villa hargeysa muqdisho